ciidamada tirsan qaybta 20 koobad oo ka soo baxay xarada Harqaboobey kuna sugan degmada Balanbale oo ka cabanay iyo mushaarlaan ayaa loo sameeyay balanqaada in xuquuqdooda loo raadinayo kadib markii degmada Balanbale ay gaareen wafdi isugu jiray odayaal iyo saraakiil oo hoggaaminayay Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax oo ku qanciyay ciidankan in ay dib ugu laabtaan xeradoodii xuquuqdoodana ay u raadin doonaan wafdi Ugaasku ay ka mid ahaayeen abaandulaha ciidanka qaybta 20 koobad gaashaan la aadan siyaada Cabdi taliyaha guutada 15aad General Mas'uud Maxamed Warsame taliyaha guutada 13aad gaanshaal Cabdiraxmaan Macalin Maxamuud Timadheere iyo odayaal iyo waxgarada ayaa magaalada Balanbale u tagay sidii looga hortagi lahaa shaqaaqo ay geysaan ciidamadan oo fariisinaha ka sameysay intoo dhaxaysa Gurcaal iyo Balanbale iyadoona ay xusid mudan tahay halgankii dheera ee laga soo maray in carana badoon ay noqoto intoo dhaxaysa Balanbale iyo Gurcaal oo waqti hore ay ka dhici jireen dagaalo ku salaysan aanooyin qabeel haddana ay tahay meel nabadoon ay dadka reer guuraaga wada degan yihiin iyaga oo aan sidan waxba saraakiisha hoggaaminaysay ciidamadan ka cabanaysay mashallaanta iyo umhad cishay Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax oo degmada Balanbale u tagay sidii uga hortagi lahaa in ay dhacdo shaqaaqo wax u dhimaysa nabadda ay haystaan bulshada reer guuraaga taladiisii uu noo soo jeediyay waanu qaadamay hadaanu nahay ciidamada hadaanu nahay saraakiisha waanu qaadanay Ugaaska taladii uu noo soo jeediyay iyo waana ka warsugeynaa Ugaaska iyo saraakiisha talada ay noo soo jeediyeen oo ay ahayd inaan qaranku u shaqeyno volunteer ugu shaqeyno gaajo ugu shaqeyno intaan xuquuqdeena helayno oo aan ka helayno inaan ku shaqeyno diyaar baan u nahay kulligan waan isla qaadanay abaandulaha ciidanka qaybta 20 koobaad gaashaan la aadan siyaad cabdi waliba nabadan cabdullaahi saciid faarax oo ka mid ah waxgaradii hoggaaminayay ugaaska ayaa sheegay in degmada balanbale ay u tageen sidii looga hortagi lahaa falal wax u dhimaya amniga waxaana xuseen in xuquuqdooda ay u raadin doonaan ciidamadan dibna ay ugu celin doonaan xeradoodii waxay galata balan qaadeen inay ummadooda u shaqeynayaan waxay balan qaadeen inay hadday xuquuqdoodii in badan ay sugayaan haddana inta loo raadinayo ay samraan waxaan leenahay oo aan ku celcelinaynaa madaxdu ha u dhaga nuglaato dhibaatada haysata askariga ciidanka waxaan dhihi lahaa xuquuqdiina dowladda lagu leeyahay ayada in diwaan gelisay sida ugu dhow inay xarooyinkooda ku laabtaan dowladda federaalkana waxaan dhihi lahaa ciidankaas oo muddo 7 bilood xaaladooda aan soo gudbinaynay wax xuquuqna aanan lahayn ama aan helin mushaaraadkoodii haddana kacdoon sameeyay haddana xaaladooda aad iyo aad soo gabagabeynay meel fiican noo marayso waxaan dhihi lahaa taliyaha xoogga ra-iisul wasaaraha madaxweynaha in sida ugu dhow xuquuqdoodii lagu siiyo ciidankaas oo in badan shaqooyinkii goobahoodii joogay haatana ugu soo tagay xuquuq la'aan ugu soo baxay Yaasir Cabdulnadiif Maxamed Telefishinka Caalamiga Star TV Balanbale